cusbitaalka caruurta ee maxamed aadan sheef oo ku yaala magaalada hargeysa ayaa roobabkii shalay galab ka daay magaalada hargeysa waxa ay soo gaarsiiyeen cusbitaalka khasaare kala duwan kadib markii biyamareenkii mari jiray cidhifka cusbitaalku u wadi waayay biyihii isla markaasina uu dib ugu soo celiyay gudihii cusbitaalka waxaana telefishanka Star oo booqday cusbitaalku halkaas kula kulmay agaasimaha guud ee cusbitaalka Dr. Qadra Haaji Ibrahim waxaana faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha oo roobkaasi soo gaarsiiyay qaybaha kala duwan ee cusbitaalka iyadoo goob goob noo soo marisay meelaha waxyeelada soo gaarsiiyay waxaana agaasimuhu sheegtay in dhibaatooyinka daadkaasi ay la tacaaleen maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh waxaana kamid ahaa hadaladeedii qaybta ay sheenka goob xalay soo galeen aad bay soo galeen sababtan uu keentay waxay drainage-ka agteeda maraya ayaa xirmay drainage-kaas biyihii dushay ka mareen xag hor ku xidhan yahay baan filayaa dibna dib bay noogu soo noqdeen marka ilaa xalayto shaqaalaha isbitaalka ayaa waxay tiragareen inay dhuraan oo ay saaran biyahaas waana ku guuleysatay alxamdulillaah rabbil caalamiin meeshana waxba ma noqonin shaqadiina ismay tahay isbitaalka ilaa haddana way socotaa aniga dibna bay ku dhex jiraa wixii na gaadhayna tii wax laga soo qaban karaa waxba ma geesa kale agaasimaha guud ee cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh Dr. Qadra Haaji Ibrahim waxa ay sheegtay in adeegyada kala duwanaa ee cusbitaalku bixinayay ay sidii loogu talagalay ilaa hadda u shaqeynayaan iyadoo ka hadlaysana waxa kamid ahaa hadaladeedii horta waa natural disaster baa la yiraahdaa oo wax ilaahay keena roobkani iyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan hase yeeshee shaqadii cusbitaalku waa aragtay oo shaqeynayaa dibaato way soo gaadhay laakiin dibaato oo shaqada ku istaagtaa ma imanin cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ayaa cusbitaal khaas u ah caruurta waxana cusbitaalkani maalgelintiisa ku baxday malaayiin dollar waqtigan oo lagu jiro xilligii roobabka guga waxa uu baahan yahay cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh in biyamareenada mara cidhifka cusbitaalka la nadiifiyo isla markaasina laga xaado xashiishka iyo ciidda buux dhaafisay Maxamed Umar Daare Star TV Hargeysa